بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سودوا هذا معد كعاني تكنولوجي انستيتيوت اللي قبرته علم جاي سي تيجا يا أكاونتينج أو كوبا حلوقة ضعف الصومالي ألا بوها عشر كدرس عسية أنا جوا شافعي أحمد عالم إن شاء الله ما تحدي قدونا عشرة هذا إثيكال عشر كورس كني إثيكال حقيقة عشرة هذا أمهم سبين ما تحدي قدونا إن شاء الله وحين ما تيجي الله يجي دونا قاب كم موبايل كله أما كمبيوتر كله كاميرا loo isticmaalo oo kamerada sawir looga qaato oo mobile sawir looga qaadan karo waxa ka mid ah casharada ugu khatarsan bay ka mid tahay oo runtii markasta waxaanu sameyn anshaxa security waa fajinayna ma haboona in cid wax lagu yeeleeyo adaana ka masuula wixii ka yimaado marka runtii casharada ugu iskirigisan buu ka mid yahay course-kan ethical hacking-ka ugu cabsida badan leh runtii meel khaldanna aanay munaasab ahayn in loo isticmaalo وقفوا ميل ليجا أو استعمال كلية. سلا هرتجنا وينيجي دونا إن شاء الله. أنا يجي دونا سلا هرتجوا يسلا الله سمي. مرة واحد سمين دونا تذكر موقال يوتيوب كتيرو أضو حسينيو. زرنا تمرين نصح الدون أضو حسينيو. أيه نقول لنا لينك. كلينك فيها كسميننا يوتيوب. موقال عادي ويوتيوب كتيرو سوق عضنا تبعنا موقال كيسيس بين وقدرنا وحلنا هدية قبل. كقفكي واحد كده دورنا maxay sawir baad ka qaadanaysaa waliba sawir aad u fara badan ka qaadi doona marka ka runtii markasta ogow inaynu isticmaalno anshaxa security-ga aynu isticmaalno wixii ka yimaadana mas'uuliyadda ala qaaday marko marka waxaan sameyn doonaa waxaan furayaa terminal ayaan furayaa kale Firefox ayaan furayaa sababta Firefox waxaan tagaynaa Google application-ka inaga caawinaya inuu soo dejiyo marka koobaad application ka inaga caawinaya ayaan la soo degaynaa waxaan inaga caawinaya application loo yaqaan horta waxaan ka soo degaynaa shirkadda loo yaqaan GitHub baan leeyahay waxaan leenahay Camwish application kaas inaga caawin doona waa application waa tool aad iyo aad u awood badan waa toolka ugu khatarsan ee ZH ka la isticmaalo ka shabakadda GitHub ayaynu ka heli doonaa marka saa ugu dhufano waa kan Camwish Camwish marka taa code ka soo qaado waxaan leenahay ku dhufo linkiga dadna ku bi si loo shubo naqaana oo waxaan filayaa casharadii hore inkastoo casharada ayna ku soo shubin oo isleegi doona si loo shubo maanta baran doona aan in yar soo yar dhaweeyo si arday walba si kaleera oo fiican ugu arko marka waan soo dhaweynaya inta marka soo dhaweeyo waxaan sameynaa wax lagu duubo waxaan tagaynaa ZD desktop aan leeyahay CD marka change directory marka desktop aan ku duubay meel aad garanayso lagu duubaa ama CD talahaan qad ka soo baxaysan CD aan waxaan ku duubayaa CD hadda picture-ka ayaan ku duubayaa talahaan waka picture-iska waxaa waxaan leenahay git clone sax lagu duubaa application-ka soo GitHub ka soo sax lagu duubaa git clone dadna linkiga baan halka dhigayaan soo koobiyay keyboard-ka inta aan soo wadaado waa kan waa magaciisi waa Camwish interbaan leh markiiba uu dhameeyay markiiba lagu koobiyay waa dhiga hadaba balan aragno waxaan leenahay talahaan kale ZD Camwish baan leh gudaha lu galay elas ma qadayno waa kan waa shaqeynaya gudihiisa ma ku jirnaa ka waxaan sameeynaynaa inayna talahaan kale ZH mode waa maxay waa CH mode taa waa CH plus extra awood si macna waa kan as administrator oo yiri Windows ku kale marka waa awood si interbal marka leeyahay aniga awood siinay marka waxaan leenahay elastan halka ilaahdo waxaan isticmaalayaa hadda Camwish kaasaan isticmaalayaa marka waxaan leenahay Camwish baan interbal leh halka markaan isticmaalo serverka cajiibka aadka u iskirisan buu isticmaalaya liqan ngrok waa server aad iyo aad u khatar badan labadan kiiba isticmaalta waxaan leenahay serverka ngrok oo aad u halis badan ayuu isticmaalaya serverka markaan ku dhufano festival wishing ba doonaysaa mise live YouTube video waxaan dooranaa number 2 waxay ku xidhan tahay hadba waxa doorato markaan waxaan doonayaa hadda number 2 si aan hadda aan u sameeyo muuqaal YouTube ku jira si aan inta linkigiisa u bedelo laakiin muuqaalkiisa qofka u direena muuqaalka qof enjoy it muuqaal uu ka helayo cajiib aynu direena marka oo aad soo jiidanay marka waxaan xulayaa number 2 ayaan xulay interbaan marka leeyahay halka wuxuu leeyahay enter the YouTube video watch ID
youtube-ka daawanaysa waxaad nustaa linkkiisa. haddaan imika halkan youtube ka galo aan daaqad furo waxaan doonayaa randomly waan doonayaa si aan xulasho lahayn www.youtube.com baan leeyahay. intaa markaan sidaa u idhaahdo www.youtube.com markaan saa u idhaahdo waan sugayaa. kolley imika sidanaa soo baxday, sidaana imika soo baxday. waxaan doonana tusaalahaan si randomly waxaan usoo baxeen, bal waxaan doonana tusaalahaan oo kale ciyaarahaas oo kale qofku tusaala in xiiseeyo waan ku dhufanaynaa. notification ma ogolaanaysaa, waxba ogolaan mayno. waa kan imika waaba kan waxaan doonayna tusaalahaan ciyaarahan oo qofkan xiiseeyaa. sidaa markaan ciyaarahan usoo gallo ayaa waxaanu samayn doonaa linkiga u sarreeyanu qaadanayna. hadda linkiga maxaynu qaadanaynaa? linkiga keliya marka saa ku dhufano waxaynu qaadan doonaa inta equasha xaggan kasoo xigto may qaadanayna. equasha inta xaggaa ka xigta aan highlight gareyna hadda ayaan qaadanayaa. wixii xaggaa ka jira uma baahni. marka waxaan leenahay right click, waxaan leenahay copy ka samee. copy ka samee marka waxaan ku noqon meeshii id-ga right click dhee waxaan leenahay paste. intaa marka waxaan leenahay enter. ka download baa lagu sameynaya ngrok. ngrok wuxuu soo dejinayaa maxay? linkigii, muuqaalkii, videogii laftarkiisii oo ciyaaraha ka hadlayay. kama furayo oo copyright buu leeyahay, ma furayo. codkan diidaya laakiin waan tusayaa. waa muuqaalka ciyaartooyga weeyaan, ciyaaraha qolyaha ciyaarey weeyaan. ka muuqaalka laftarkiisii ayay maxaa kale u rogeen. qofku markuu sidaa hadhow talo u furo, linkigii sidaa u furo ayaa markiiba waxaynu ku siraadi doonaa inaan ku boobno sawiro aada u fara badan ka qaado. marka runtii markasta u isticmaal anshaxa security-ga u isticmaal. halkan iminka downloadkiibu ka wadaa ngrok. ka waxaynu dejin karno ma aha ngrok. waa suuragal inuu kaa maqnaada, suuragal ngrokani dhib ma laha, waa lasoo ku install garayso ku shubo. aada buu u fudud yahay ngrok. github baad ka heli kartaa. waa ngrok, waa server aada iyo aada runtii u isticmaal badan leh weeyaan. marka waan sugi doonaa hadda inta uu ka sameynayo maxay. waan sugi dibo waa kan waa soo wadaa starting php server buu sameynayaa, oo maadaama uu online lagu daalacanayo php server buu isticmaalaya. oo ka durboynosma direct linkigaas uu ka dhigay. ka qofku ma hubinaya, weliba wuxuu ka dhigay mid security also https waa secure ayuu sameeyey. ka qofku linkigan ma hubinayo, markasta linkiga la iska hubiyaa. saasan waxay la garanayaa. copy baan ka qaadanaya marka right click kadib waxa la copy. dadna qofkii aanu diray aniga abu haa tusaale ahaan anigu waxaan isticmaalayaa hadda waxaan isticmaalayaa Windows 10 ayaan isticmaalaya. Windows 10 markaan isticmaalaya hadda waxaan markaa u sareysa dhigaya control v baan isticmaalaya. linkii baan copy-inaya. qofkii linkii baan u dirnay telegram baan ugu dirnay, meel kale aan ugu dirnay. waa ka deedna qofku waa ka ku dhuftay. qofkii muuqaalkii laftirkiisa oo soo baxaya, muuqaalkii waxa leeyahay muuqaal ciyaartooy oo ku warramantay. waa ka muuqaalka ciyaara. laakiin halkan wuxuu ku soo qoray do you want to use a camera? okay, khiyaamada ku jirta waa inta. marka dadka qaar baan on uu iska yahay mar kastaba inuu on iska noqdo maxay camera ka hoos u gelay. laakiin koon option kan waxay iska oran karaan allow. ka allow waxaan sameynayaa inaan ku beego xagga sare sawirka qaado. xagga sare waxaan ku beegay maadaama xilli aan habeen duubayo, waxaan ku beegi doonaa xagga saasa muuqaalo sare waa aragtaa xagga sare. waxaan leenahay allow waan ogolahay. marka imika waxaad aragtaa muuqaalkii waa duubay halkaa yarka ee muuqaal kasta sawir buu ka qaaday. xaguu gudbin doonaa linekaska. imika linekskan kasoo furo wuxuu kuu sheegayaa afar jeer baan capture gareynay. bal afarta jeer ma eegnaa. afarta jeer waxaan sameynaa kan naga soo laab, kana soo laab. waxaan sameyn doonaa afarta jeer waxa weeyaan waxaan tegi doonaa directorieski, home ka tag. home ka marka tagto waxaad tagtaa pictureska canvas-ka dhexgal. okay, soo dumarka waa muuqaalkii gurigu duubaya. waa sawiraya maadaama xilli habeenana aan duubayo. baalkan kamaradiisu aan runtii aada iyo aada u fiicnayn. marka soo maaragtaan muuqaaladu waa badanaya. qofku maadaama uu isticmaalayo waa badanaya muuqaalada. marba dooc buu ka sawirayaa, marba meel buu wuxuu doonayaa inuu marba direction-ku isbedelo ayuu sameynaya. marka hadda waan joojinayaa, waan yar istaajinaya, waan joojinaya. waxaan leenahay iska soo xidh. marka soo xidhna hadda waa istaagayaa ayaan filaya. waa istaagayaa waa kan.
intaas oo muuqaal baynu ka duubnay markaa hadda intaas baynu sameeyay soo ma aragtaa intaas oo muuqaal iyo intaas oo sawir ayaynu sameynay marka waxa weeyaan runtii wuxuu ka mid yahay casharada runtii uu yar cajiibsan ayuu ka mid yahay culumta ZEH-ka casharo badan oo noocaas maadaama course-keenu bil iyo bar uu yahay inuu ma yaraan doonto runtii casharada noocan inuu dhexgal ka sameyn dhexgal weeye casharada noocan oo kala waa dhexgal ama waa dhextaal waxayna wadnay qiyaabaha wax ku jiri doonaa footprinting iyo scan ka casharo xiiso leh waan ku dhex darnaa kuwa ka casharkan runtii aad ka cabsida badan ee loo yaqaan Gambish ayaynu runtii ku dhex darnay waxaan filayaa halkaas nimaanta ku shin doona insha Allah wixii su'aala waxaad nagu soo diri kartaa halka ka daawanayso Telegram haday tahay Telegramka ama emailkayga ayaad igu soo diri kartaa shafi.ahmed10@gmail.com ama caalininfo@gmail.com ayaad email nagu soo diri kartaa wax alle wixii ka irana software-kana waxaad soo diri kartaa dal hadigo Canvas-ka waxaad kala soo diri kartaa GitHub-ka ayaad kala soo diri kartaa halkaas ku shin doona insha Allah casharkeena maanta waad maasantihiin wassalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh